kulanti wanaagsan mar kale qiyaarta nala socota waa labada bisha Maarso sanadka 2026 tabinteennii ayaan ku guda jirnaa dagaalka bariga dhexe ka soconaya madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa goor dhaweyd jeediyay khudbad xasaasi ah oo kaga hadlaya dagaalka ka soconaya gudaha wadanka Iran iyo waliba gantaalaha aan loo meeldayin sida weyn loogu garaacayo dawlado badan oo kamid ah xulufada Mareykanka ee gobolka bariga dhexe haddaba Trump waxa uu degnayn u jeediyay ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iran kuwa militariga ah iyo booliiska laba farood ayuu u taagay waxa uu leeyahay ama godka ayaad gali doontaan ama si gobonnimo leh ayaad u noolaan doontaan waa marka hore in aad hubka dhigtaan oo aad ka baxdaan dagaalka aad kula jirtaan wadanka Mareykanka Israel waxay ku waramaysaa in ay burburisay goobihii difaaca gantaalaha baalistiga ah laga soo tooraya ee wadanka Iran waxay ku tilmaantay tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwa muhiim ah oo dagaalka soo gabagabeyn kara Trumpna waxa uu leeyahay muddo 4 isbuuca ayuu haddii ugu bato dagaalku uu socon karayaa gobolka bariga dhexe ka aloosan dawladda Iranna waxay u egtahay inaan soo gabagabeyn karno ayuu ku leeyahay war uu sii daayay goor dhaweyd oo caawa ah gudaha wadanka Mareykanka waxaa lagu soo waramayaa dhaqdhaqaaq xoogan oo siyaasi ah inuu ka bilowday xisbiga jamhuuriga uu Trump ka tirsan yahay ayaa markan dareemaya wajigaba xoog leh iyagoo qaybo kamid ah shacabka Mareykanku ay suuragal tahay inay ka soo horjeestaan tillaabooyinka dawladda Washington ay dagaalka ugu qaaday wadanka Iran xilli la filayo bartamaha sanadkan in wadanka Mareykanku ay ka dhacaan doorashadii golaha kala duwan ee baarlamaanka isla markaana la filayo xisbiga Trump oo ka tirsan yahay ee jamhuuriga inay wajahi karaan qalalaase xoog leh taas oo faa'iido ugu jirta baa la yiri xisbiga dimuqraadiyiinta ee haatan mucaaradka ah ee wadanka Mareykanka arrimahaasi barnaamijka ayaan ku faaqadayaa insha Allah intaan idila joogo dhinaca kale waxaan eegi doonaa waxa la ogaaday sababta dawladda Iran ay si aan kala sooc lahayn u weerarayso qaar kamid ah dawladaha carabta ee gobolka bariga dhexe sabab la xiriira duqeymahan ayaa dawladaha qaar shaki galiyay Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Imaaraadka Carabta ayaa caawa madaxdooda meeshii laga saraahay aysan dhig lahayn halka wadanka isutaga Imaaraadka Carabta uu qaaday tallaabo degdeg ah taasi oo khubarada qaar ay ku tilmaameen inay tahay qaangaar la'aan siyaasadeed oo xagga diblomaasiyadda oo haysa madaxda ugu sareysa ee wadankaasi Imaaraadka wadanka Faransiisku waxa uu muuqanayaa inuu si degdeg ah ugu biiri karayo dagaalka ka aloosan gobolka bariga dhexe waxaana lagu soo waramayaa markabkii madiga ahaa ee dawladda Faransiisku ay lahayd ee diyaaradaha xambaaraya in loo soo diray gobolka bariga dhexe si uu qayb uga noqdo badbaadada wadamada carabta ee lagu soo waramaya xilligan inay wajahayaan mid kamid ah noloshii ugu adkayd tan iyo wixii ka dambeeyay markii gantaalada kala duwan ee dawladda Iran ay dhinacay rabeenba u mareen waxaan sidoo kale eegi doonaa macnaha gantaalka laga yaabay caawa ay isticmaashay dawladda Iran kaasi oo dad fara badan ay si weyn u hadal hayaan isla markaana nidaamyada difaaca hawada ee wadamada qaar ay ku mashquuleen akhyaarta inala socota ay qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka caawa iyo faaqidaada wararka Barrow Show janalka cusub ee Barrow Show ayaad muuqaalkan oo dhameystiran ka heli karaysaa haddii aad nagala socoto YouTube-ka Cabdicasiis Barrow qaybta hoose ee commentiga ayaan soo dhigayaa linkiga halkaas ka daawo isagoo dhameystiran aad u mahadsanteen ma ogtahay in dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya ahna dhakhtarkii ugu horeeyay ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka maalin waliba wuxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafici ee magaalada Muqdisho ee hore u gaar aan ku horeeyay wadanka Mareykanka madaxweyne Donald Trump ayaa caawa ka soo hormuuqday warbaahinta isagoo qabtay shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabanaya oo uga hadlaya dagaalka ka aloosan gobolka bariga dhexe Trump ayaa si jees leh u sheegay in ciidamada Mareykanku ay gaareen guulo xoogan isla markaana fariin u diray ciidamada kala duwan ee dalka Iran ee saddexda lakab u kala qaybsan waxa uu yiri ciidamada ilaalada kacaanka ee Xarad al-Thawri loo yaqaano kuwa militariga ee dawladda iyo waliba booliisku waa in ay hubka dhigaan oo ay si gobonnimo leh u raacaan shacabkooda haddii kale waxa ay dooran doonaan laba jid oo mid uu ku dhamaado godka iyo geerida mid kalena uu noqon doono mid aan la mahadin
taasoo ula jeeday in ciidamada waddankiisu ay qaadi karayaan tallaabooyin kale oo xoog leh. Trump oo sii hadlaya waxa uu tilmaamay isagoo dagaalka si weyn u faallaynaya in ciidamadiisu ay gaarayaan tallaabooyin degdeg ah, waxaana uu yidhi waxaa lagama maarmaan ah in shacabka Iiraan ay ka fekeraan in ay waddankooda ay hormariyaan. telefishinka Al Jazeera oo qoraya warka Trump waxa uu leeyahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa khudbad u jeediyay oo ku sheegay in ciidamada Mareykanku ay duqeeyeen boqolaal bartilmaameed oo ku yaala gudaha Iiraan oo ay ku jiraan xarumaha la xiriira ilaalada kacaanka, nidaamyada difaaca hawada iyo maraakiib ciidan. Trump ayaa sheegay in howlgalka loogu magac daray howlgalka carada halyeeyga ah ama howlgalka ninka caraysan uu yahay mid ka mid ah weeraradii ugu adkaa ee Mareykanka, isla markaana uu socon doono ilaa laga gaarayo dhammaadka yoolalka loo dejiyay. waxa uu sidoo kale ugu baaqay shacabka Iiraan in ay dib ula wareegaan dalkooda, isagoo sheegay in Mareykanka uu ka argoosan doono dhinacyadii ka dambeeya askartiisa in lagu dilo dagaalka. ilaa iyo 3 askari ayay dowladda Mareykanku sheegeen in dagaalada soconaya waxyeello ay ka soo gaartay oo ay geeriyoodeen, kuwa kalena ay dhaawacmeen. qabiirka istiraatiijiga militariga Elias Hana oo la hadlay telefishinka Al Jazeera ayaa sheegay in istiraatiijiyada militariga ee Iiraan ay ku salaysan tahay tiro badan oo bartilmaameedyo ah halkii ay ku wajahnaan lahayd tayo gaar ah, waxaana uu tilmaamay in ay tani qayb ka tahay xeelada lagula dagaalayo difaaca cadowga, ayuu yidhi. dhinaca kale dowladda Mareykanka ayaa bilowday in ay duqeyso qaybo ka mid ah kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Iiraan. waxaa lagu soo waramayaa degada lagu magacaabo Shahiid Bahsheti in la duqeeyo oo ku taala magaalada Jabahar, taas oo ku taala xeebta gobolka Cumaan ama gacanka Camaan ee dalkaasi dariska la ah. degadan ayaa leh muhiimad istiraatiiji ah iyo mid dhaqaale maadaama ay door muhiim ah ka qaadato ganacsiga iyo isu socodka. waa markii labaad ee degadaasi la duqeeyo intii dagaaladu ay soconayeen. dhinaca kale ilaha gurmadka degdega ee Israa'iil ayaa sheegay in 7 qof oo kale ay ku dhaawacmeen magaalada Qudus kadib weerar gantaalo ah oo Israa'iil caawa cardaadiqada ay uga dhigtay ama Israa'iil caawa cardaadiqada looga dhigay oo ka imaanaya gudaha waddanka Iiraan, iyadoo hal qof lagu waramayo xaaladiisu inay tahay mid garaab ah, isla markaana lagu baxnaaninayo cisbitaalka. isbitaalada qaar ayaa lagu soo waramayaa in dowladda Iiraan ay ka daadgureynaysa bukaanada, iyadoo laga cabsi qabo in Israa'iil ay duqeymo ku samayso sida ay ku waramayaan qubarada ammaanka. madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa caawa taleefanka kula hadlay dhaxal sugaha boqortooyada waddanka Sacuudiga Mohammed bin Salman, waxaana uu soo jeediyay dowladaha gobolka Khaliijka iyo kuwa Islaamku in ay qaataan gaalin lagu badbaadinayo dagaalada ka soconaya gudaha waddanka Iiraan iyo guud ahaanba gobolka Khaliijka. waxa uu sheegay Erdogan in loo baahan yahay in wadamada muslimiintu ay la yimaadaan siyaasad ka bedelan midka kala qobqobka ah iyo weliba iscugdadaynta qaar ka mid ah wadamada Carabtu ay qaadeen. tallaabadan ayaa saameyn ku yeelanaysa qaar ka mid ah wadamada, waxaana Erdogan haatan uu raadinayaa sidii dagaalka loo badbaadin lahaa, iyadoo dadaalada diblomaasiyadda ee ka imaanaya qaar ka mid ah wadamada waaweyn ay hadda kor u sii soconayaan daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa, kuwaas oo taleefanada iska wacaya sida ay ku waramayaan khubarada diblomaasiyadda ee la hadlaysa qaar ka mid ah telefishinada gobolka Bariga Dhexe. dowladda Faransiiska ayaa markabkii madiga ahaa ee diyaaradaha xambaaraya u soo dirtay gobolka Bariga Dhexe kadib markii ciidamada waddanka Iiraan ay duqeeyeen dekad ku taala Abu Dhabi, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamada Faransiiska, isla markaana lagu soo waramaya qaar ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee halkaasi u yaalay dowladda Paris in ay dhibaatooyin soo gaareen. Faransiiska waxa uu ku jira axdi uu la galay qaar ka mid ah wadamada ku yaala Khaliijka Carabta iyo weliba dowladda Mareykanka ee ku saabsanaa haddii dagaal lagu soo qaado wadamadaasi Carabta in la badbaadiyo. lama oga dowladda Faransiisku inay si rasmi ah ugu biirayso dagaalka, iyadoo madaxweyne Emmanuel Macron uu horey u sheegay in dowladdiisu aanay ku biiri doonin dagaalka maalintii shalay ahaa markii Israa'iil iyo Mareykanku oo isxulufaysanaya ay weerar ku qaadeen dowladda Iiraan.
qaar ka mid ah dowladaha carabta ayaa iminka muujinaya dadaallo xoogan oo ay doonayaan inay isku badbaadiyaan. dowladda Bahrain ayaa ku baantay in ay goole ka gaartay oo ay ka hortagtay dhowr gantaal oo lagu soo riday oo ka imaanaya dhinaca iyo weliba dowladda Iiraan. arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii ay tilmaameen in nidaamyadeeda difaaca hawada ay hadda si rasmi ah u shaqaynayaan. waa dowladdii saddexaad oo khaliij ah oo si rasmi ah u sheegta in ay ka hortagtay gantaalo waaweyn oo lagu soo tuuray. marka la fiiriyo xiisadda ka taagan gobolka bariga dhexe, caawa waxaa si weyn loola ashqaraaray gantaalka la yaab kale ee dowladda Iiraan ay adeegsatay ee clusterka kaasi oo dhowr madax oo kala duwan oo boqolaal gaaraya isu bedelaya markii uu hawada galo, kaas oo jahwareer iyo qalqal ku riday nidaamyada difaaca hawada ee nidaamka Israel sida khubarada qaar ay tilmaameen caawa oo gantaalkaasi lasoo bandhigay muuqaalkiisa. gantaalkan ayaa ujeedadiisu tahay in bartilmaameedkiisa uu si dhammaystiran u gaaro, isagoo hal gantaal oo la tiray uu gaari kara 100 yool oo kala duwan sida khubarada istiraatiijistayaasha ah ee dagaalku ay ku waramayaan. Iiraan caawa waxay u dagaalamaysaa si baan, gobolkana waxa uu wajahayaa xaalad adag oo xasaasiyadeedu ay aad u kulushahay. Larijani oo malafka amniga ee dowladda Iiraan haya oo horey wacad u maray waxaa iminka muuqanaya inuu gaarayo yoolal ugu argudaya saaxiibkiisii murshidka ugu sarreeya waddanka Iiraan ee ahaa Ayatollah Ali Khamenei, kaas oo lagu dilay duqayntii Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha waddanka Iiraan. khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan inta ayaan ku hakinayaa. barnaamijka waa noo sii socon doonaa. si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan ku soo biila janalkayga cusub ee Barrow Show. waa mahadsantiin.